musharax muuse siciid aw muuse oo halkudhig ka dhigtay nabad iyo nolol hayaa garowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee puntland faahfaahinta warkan wariyahayaga maxamed saalax ayaa ka waramaya baabuur weyn oo keliya weyn ma wato 3F iyo ma wato ilaahu beerk beelin afar wiilu hareeraha iga socota ma wato waa muuse siciid aw muuse oo ku dhawaaqayay inuu u taagan yahay hoggaanka puntland doorashada ay maalmaha yari ka harsan tahay ee la filayo inay qabsoonto 8 Janaayo sanadka cusub ee 2019 muuse waxa uu munaasabadan oo cawadan garowe ka dhacaysa ka sheegay in haddii uu guuleysto uu puntland ku dhaqi doono diinta islaamka si uu kor ugu qaado buu yiri cadaaladda musharax muuse waxa uu sheegay inuu raadinayo midnimadii soomaaliyeed hoggaan caadila muxuu yahay macnaheedu hoggaan caadila lacagaha fur badan oo cashuur aynu iska ururina khayraad badan baynu leenahay dakhli badan baa dowladeenna soo gala baarlamaanka miisaaniyadda laba sanadkii laba jeer baa la geeyaa lacag 60 milyan baa la geeyaa oo dakhliga puntland ilaa 40 milyan oo kale tan hawada lagu goosta waxa intaa dheer oo aan xuku hayaa dhaba 400 milyan oo dollar sanadkii 2017kii yaa deeqaha dibadda ka yimid wasaaradaha toos u tageen oo meelay ka bixeen aan la aqoon qofka hoggaanka caadilka ahi oo ilaah subxaana wa tacaala ka baqa cadli samaynaya wixii mushahar buu ka qaadanayaa waxa kaleetana ummaddii lahayd buu u celinayay qof leeyahay nin baynu dooranaa 5 sano kasta waa ololaynaa madaxweyneheennu soo dhowo baynu dhahnaa baarlamaanku tagaa madaxweyne baa la dhaarinayaa baan dhahnaa waa la dhaariyaa maalintaasaynu kulligeen waxaynu dhahnaa cirka adigaa leh dhulka adigaa leh war nimankan musharaxiinta ah oo yaacaya oo aniga doonaya amnigaygii iyo caruurtaydii iyo xaaskaygi inay sidaa ku sugaan maxaa ka siiya maxay u socdaan waa niman hal meel u muuqato waa niman NGO-gu u muuqdo allaaqdeena la bedelo dhaqankeena la bedelo cadligii aynu baranno amnigii aynu baranno xaaraantii inaan ka fogaano aynu baranno baa loo baahan yahay midna waa lama huraan lagamana tegi karo waana mabda'ayga koowaad kitaabka ilaahay inta tuuray baynu waxaynu qaadanay 143 qodob eegin say rabaana inaan ka yeela in raxmaddii yaraato in colaadii badato boosaasu caawa afar bay maraysaa dhimashada diiniya kow maxkamadaha dadku u shareeca tago waxay noqonayaan islaam bilow ilaa dhammaad goortaa cid ku dhex dhuuman kartaa dadka ma jirto siin tan kale doorashadan maanta ahi weligeed muhiim uma noqon sidaa ay u tahay sababtu maxay tahay dawlad yar baa inoo dhalatay oo muddo 2 sano hadda jirta ma war baynu u haynaa ninka soo socdaa markuu fariisto kursiga inuu intuu inaga xaggayna gashado waatan puntland puntland waatan puntlandna haysta keena seetalkii ku horumaraya ma kala maarano soomaali ma kala iyaga iska daayay somaliland baan doonayaa inaan doono nabad ka dhaliyo haddaan intaa helo hadafkaygu wuxuu yahay NFD iyo kilinka sharaad inaan helo 5 soomaaliyeed inaan helo yowman min alayaamna waxaan aaminsanahay soomaaliya inay noqonayso dowlad la quwada dowladda Ameerika maxamed saalax SBC garowe